بسم الله الرحمن الرحيم مقعي حالي رعدين من عبد الشيخ halka waxaan fariin uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ah oo madax ah oo taliye ah ama saldhig ha ka ahaado ama degmaha ka ahaado ama magaalaha ka ahaado ama gobol ka ahaado fariintaydu waxay ku wajahantaa qof kasta oo ciidan u taliya fariintaydu waxay ku wajahantaa madaxweynaha fariintaydu waxay ku wajahantaa ra'iisul wasaaraha fariintaydu waxay ku wajahantaa wasiirka amniga fariintaydu waxay ku wajahantaa cid kasta oo mas'uul ah maalinka aan dhiman doono halkaas aan kugu soo qoray ninka idil doona askari iga gardaran waay ninka idil doona askari iga gardaran waay aniga maalinka wadag aan magaaladaan ku dhashay magaaladaan ani ku dhashay magaaladaan ku dhashay staal baraadir oo ku dhashay aniga askari ma gumaysan karo taliye ma gumaysan karo ani qof Soomaali ah qof muwaadin ah qof xara ah aniga wadankayga markaa ku soo laabanay jacayl u qabo iyo wanaaga u qabo iyo dawlad ka dhalatay iyo in la israaca u soo laabtaan ugu soo laabto uguma soo laabanin in la gumayso uguma soo laabanin xabad in lagu rido uma soo laabanaan wax dambiye gelin xafiiskayga nina igu soo galay sigaar la soo gali rabay wato igu dhuftay dhigtaas midigtaa wax kama maqlo see u diidi kartaa sigaar inaa la soo gala xafiiskaaga saakan nina xabad igu riday waa carro waa naxay waa argagax waa turunturooday meelaan ka dhacay wax dambiye oo gala ma jiro baabuur agtayda xabad ku riday bas raran oo ninta soo rarta ka soo tegay boosteejada lagu riday xabad maxaa igu riday markaa arrinaa waa ku dilaa indhaha saakan dhana liiga barbariyay aniga wadan islaameed miyaa jooga magaalo islaameed miyaa jooga Soomaali maahi miyaa aniga Soomaali maahi miyaa qof muwaadin maahi miyaa aniga qof xara maahi miyaa askari baa tuuga iyo ammaan geli baa ku tuuga ani sharciga hogaansana aniga sharciga hogaansana qof Soomaaliyeed ah dawladda maalinka dhalata aniga wadanka ku soo laabtay jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam waayo dawladda dhalata la isku raacsan kuma soo laabtay Soomaaliya meela marmaysto meela istaagmaysto argagixisada ugu horeyso oo ka joogi lahay oo ka noolaan lahay oo ka shaqaysan lahay waa askarta Soomaaliyeed haddaad lacag siinaynin oo musuqmaasuq kula dhaqmaynin waa lagu dilaa waa lagu xabadayna waa lagu hadadaa ninkii saaka markaa weydiiyey oo irmaa xabadii gurto iraada ku dilaa waa ku aqaanaa uu yiri isgoyska soo mare nimanka isgoyska bakaaraa jooga waay maxaa aniga maalin walba askar ay la dagaalayaan maxaa maalin walba ii hadadayaan maxaa maalin walba ii maaragtay ii baadayaan maxaa maalin walba ii waxad gudbayaan ma hoggaansanayaan dhaqan xumo ma yeelaayo hadadaad aniga edab darro ma yeelaayo waa dhiman karaa sharafaan leeyahay karaamaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala qof Soomaali iga dhigay oo wadankan ugu beeray qof muslim iga dhigay hadadaadna ma yeelaayo quusina ma yeelaayo liidna ma yeelaayo in xoolo la iga qaadana ma yeelaayo inaan gabadana ma yeelaayo inaan cabsadana ma yeelaayo waa dhiman karaa le wax sharciga ka baxsan oo u hoggaansamaayo ma jiro al-shabaab aniga waxba iima dhibo al-shabaab ma aqaano al-shabaab weligay ma arkin askarta waayo waxa aniga ii argagixisa askarta waayo 24 saac waxa dhuunta igu jira hadda ka horna gaarigayga igu xabadeeyaan anoo baakin ku jiro ku dhiman gaari ma yeeli kara aniga arrintaas askara war laga haynin wax ay sameynayaan ma yeeli karo fariintaydu waxa u dirayaa qof kasta oo mas'uul ah nimanka qoryaha loo soo dhiibay oo magaalada lagu soo dhexdaayo oo abiyuska nagu haya ma yeeli karna anaga ma yeeli karna shalay ee wixii gabar bistool lagu ridayo arkaysa waxaasi wax ka darna magaalada nagu haysta magaalada mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo amniga mas'uulka ka waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan nimanka qoryaha u dhiibeen oo magaalada ku sii dhexdaayeen inay naga soo gaaraan inay wax ka qabtaan arrintan fariintayda cid kasta oo mas'uul ay ku wajahantahay cid kasta oo kitaab Qur'aan ku dhaaratay